Hani yarada ya edwal bo o halken joogto kulligeed iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii la iga codsaday inaan imaado xafladdan, horta waxaa iga codsaday madaxweynaha inaan ka soo qayb galo, wuxuuna iga codsaday inaan salaan diiran idiin soo gudbiyo. Waana ogtihiin madaxweynihiinnu siduu raalli idinkaga yahay, idinkuna raalli baad ka tihiin. Waana waxa soo dhaweeyey qaranimada Soomaaliyeed. Waxaan is iri maxaad yeeshaa, inkastoo aanay ahayn maalin la xafladayn karo, inkastoo dalkeennu uu ku sugan yahay abaaro ba'an oo dad walaalaheenna ay dhimanayaan, waxaan is iri horta ugu yaraan markaad meesha tagto waxaad isxasuusinaysaan muhiimadda ay leedahay in gacmaha la isqabsado. Laakiin waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo maalintan 8 Maarso. Waa maalin taariikhi ah Soomaali ahaana, annaga waan ka duwanahay dunida inteeda kale, waayo haweenka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin dunida kale. Iyaga la'aantood maanta halkan ma joogna. Maadaama aad casuumteen, waxay igu qaadatay xalay 9 saac kadib marka aan shaqada ka baxay inaan ka fikiro waxaan idin oran lahaa. Waa maalin sidoo kalena xasuusinaysa xilka dhammaanteen inaga saaran in haweenka laga ilaaliyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda bini'aadamka. Maanta iyo mar walba waa inaynu xasuusnaanaa in xaquuqda haweenku ka mid tahay xaquuqda insaanka. Maahan 8 Maarso, maaha 9-ka, maaha 1 January, waa maalin walba oo aan soo toosno. Oo xanuun badan u saameeyeen dhibaatooyinkaas. Si haddaba loo xaqiijiyo ilaalinta xaqa iyo xushmada ay haweenku inaga mudan yihiin, waa lagama maarmaan in il gaar ah loo yeesho baahida haweenka ee xaq dhaqan, xaq dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Marka ay walaashay xildhibaan Canab halkan ka istaagto oo tiraahda gabdhaha iskuulka laga xiray, qalbigan xanuunay. Iskuulka waa laydiin furayaa, waa la idiin dhisayaa, Canaba ii imaanaysaa. Waxaan rabnaa maanta inaan dalka ugu shaqeyno voluntary, waan ku soo dhaweynaynaa. Marka aad meel isugu timaadaan
madaxweynahiina iyo wasaarihiina iyo wasiiradiinu idiin yimaadaan oo tiraahdaan dhibaatadaasaa dalka ka jirta waa inaad wax ka qabataan, ma aha inaad u sheegtaan waa amar. Aliyaday dalkan u soo galeen. Haddii aan nahay ragga Soomaaliyeedna waa qirsannahay laba arrin. Tan koowaad, annagu inaan duminay dalka. Waa inaan qirsannahay. Tan labaad, dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo aniga iyo inta aan ka weynahay xaq noogu leh inaan uga tagno dal ay xaq u leeyihiin, waa inaan qirannaa inaan awoodi weynay inaan ku guulaysano inaan dalkoodii gacanta u gelinno. Waa inaan idin idhaahdaa dalkii aad xaq u lahaydeen ma hayno, waayo waa burburinay. Haddaan soo jeesanay oo aan diyaar u nahay idinka inaad idinla shaqayno, gacantana idin gelinno waqtigeeda markii la soo gaaro. Anigii madaxweynuhu ugu horeyno maantay iyo maalmaha iyo bilaha soo socda xooggeenna iyo indhaheenna inaan isu geyno oo aan ka shaqeyno dadka walaalaheenoo dhibaataysan sidaan ugu gurman lahayn. Waxaa la rabaa haweenka Soomaaliyeed $300 oo lagu taakuleeyo qaxootiga iyo dadka. Maasha Allah, maasha Allah.